jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn waxa uu sameeyay ardayda cusub ee sanadkan ugu soo biiray jaamacadda Hargeysa kuwaas oo wax ka baran doona sanadaha soo socda iyagoo iska diwaan galiyay kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta iyo tayada badan gayiga Soomaaliland ayaa waxa ay sanadkan soo dhaweysay arday aad u tiro badan kuwaas oo ahaa ardaydii sanadkan ka baxay iskuulada iyo sanadadii horeba. Waxaana munaasabadda soo dhaweynta halkaas hadal ka jeediyay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeeno iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Hargeysa waxayna ardayda ku soo dhaweeyeen jaamacad aqoonteeda iyo tayadeedu sareyso iyagoo uga warramay aqoonta ay jaamacadda Hargeysa bixiso iyo sida ay ku noqotay hormuudka jaamacadaha Soomaaliland. Sidoo kale waxay ardayda ku waaniyeen inay akhlaaqdooda ilaashadaan isla markaana ay noqdaan dad toosan oo si wanaagsan wax u barta. Waxaa tahay class 2027 waxa weeye sanadka 72aad imika waxaynu ku jirnaa 23 ayigaaguna wuxuu ka bilaabmayaa 23-27 kana halkana soo fadhiisanaysaanba meel la mida oo lagugu talagalay oo aad ku garaajoodi reebayso lama hadhayo halkan geography iyo history iyo kuma dhigno. Waxa aad qaadanaysaa waa koors dadka hortiina fadhiyaana ay mas-uul ka yihiin. Kooraska aad qaadanaysaana magac buu leeyahay wuxuu doona ahaado ardaydu waxa weeye waxay ku kala haraan waa sanadka koowaad. Sanadka koowaad haddii performancekaaga iyo waxbarashadaadu iyo muxuu aha waxa weeye ay wanaagsanaato macnaheedu inta dabana waxay u badan tahay inaad guulaysato. Waa halkan lagu kala haraa waa sanadka koowaad. Qof walba waxaad ku tadaashaa inaad qaabkaagii hore iyo cultural freedomkii iyo qaab badan akhri jirtay inaad bedesho, inaad bookish noqoto, inaad jaamacadda Hargeysa facility ay ku diyaarisay iyo environment ay ku taalo library-ga jaamacadda Hargeysa oo naxrin ilaa iyo 9 habeenimo 7 subaxnimo furma maalinta saxiisa leedahay ka soo baxdo inaad library-ga ku jirto, inaad environment-ka kala duwan ee jaamacadda Hargeysa iyo meelaha wax lagu akhristo loogu talagalay inaad ka mid noqoto dadka ku akhrisanaya oo jaamacaduna ayaad dhiirigelisa dadka akhriska iyo qoraalka labadaba la yimaada dhiirigelin weyn bay siisaa. Taa insha allah waxaan ka leeyahay inaad iyadana xoojisaan waxa weeye xagga waxbarashada laydinka doonayo. Waxaan ku soo kordhay jaamacadda saddex shiftiga leedahay shiftiga subaxii kan xilliga dhulka bilaabaya iyo ka galabtii insha allah sanadkan hore waxaad ku rajayn doontaan shiftiga dhulka laakiin sanadka labaad marki la gaaro ama samaysan saddexaad dhibaatadii kusbada leh inaad subaxii tagtaan iyo inaad geli kitabeed tagtaan caaliyan farashka jaamacaddu waxa weeye waqti badan baa leh insha allah waxaan rajaynayaa inaad daawo waxbarashadu sabar doonta inaad u baahantahay dadaal tacallum loo maro marka inta insha allah inaad samayn doontaan qofka laga rabo inuu wax soo saaro walaaliga haddaad aragtay imika facebooka arday undergraduate ka idin la mido ayaa ansaylo ku qaado macalin ugu tira kuwa soo saaray saasoo kale ahayn waxaa laali waxaa diin la soo saaray ardayda mida soo saartay oo 9 badan ku baratay intan baratayna baratay ka waxaa laydin ka fadhaya inay wax soo saartaan akhriskaaba fara balisaan wiyaha iska joogna suba iyo ku furta jaacadada joogso ila hareegyada joogso waana maxaa jaamacadda dhexda dunida kale sida loo soo waro 11 habeenimo ayaa laga baxaa kadad joogiso meel kasta oo iska waxa kadad joogiso waqti badan ku qaada jaamacadda marka waxa kale oo aan yaala meesha inaad taymkaaga ina qorsheysay ba kuma time management qaabkaad u qorsheysaa taymkaaga kuma goortaad wax akhrisanayso goortaad wax akhrada imeel bay galayso goortaad wax baarayso goortaad wax tartan wax la qabsanayso goortaad ku xaasoon weyn ku qorsheysay taasna waa ta kale meesha taala akhlaaqduna waa waxa ugu muhiimsan oo qof aan akhlaaq lahayn cilmi aan akhlaaq lahayn waxa ma taro marka akhlaaqda aad ku daraysaa cidda ku daraysaa waa iyo nabiyullaahi maxamed rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa ku tahayn qof iska qalloocay waxba ku tahayn ama tibaa si kale u reelay ama si kale u socda ha ku tahayn laakiin dadkii wanaagsanaa ku tahayn gaaladana soo xirtaa kaga dayatay iyo lebiska cuna waxaa laga dayaa wixii aqoon ka qaado laakiin se yaanu adiga ku gaari karay inaanu ku hagin
أرضك السيدة وعائلتك كودة بس عودي أيها الكنر كودة بس عودي